abwaan yuusuf abdulle cismaan oo loo magac og yahay yuusuf shaacir oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka star kana mid ah abwaaniinta somaliland ayaa dhaliilo u soo jeediyey maamulka xarunta dhaqanka hargeysa isagoo abwaanku hoosta ka xariiqay bulshada somalilandna u caddeeyey dhaqanka dhabta ee lagu soo bandhigo xarunta dhaqanka hargeysa waxaanu abwaanku hay-adaha kala duwan ee shaqada ku leh ugu baaqay inay hoos u eegaan shaqooyinka dhabta ee ka shaqeyso xaruntu xarunta dhaqanka marka laga yimaado imika dadkii soo casuumayso iyo marka laga yimaado adigu waxa tahay abwaan dhaqanka ku xildheer dhaqanka ma is waafaqsan yihiin xarunta dhaqanku waxay ka shaqeysaa dhaqanka muwaafaqsan yihiin imika sida caadiga caadiyan ma waafaqsanaa xaruntu magacaas way qaadatay weliba waxay isweydiin leh oo iyada lafteeda su-aal ka taagantahay xarunta dhaqankaa la yidhi laakiin dhaqanku waaba kuma la leeyihin makeenna ma dhaqan kalaa ila dhaqan un baa lagu yidhiye lama fasilintee dhaqanka soomaaliyeed lama odhan marka waxaaba dee suuragala dhaqanku inuu kan kalaa la yahay aanu sheegayno ama qoomaluudka ama waxana inuu dhaqanku kan ban yahay oo ka marka hore meesha lagu qortay aanu keeni ahayn adugu gabaya baa sugaysaa soo maaha waxyaabii dhaqanka ahaa iyo waxaa dee waxaasi xarunta kama dhacaan ninkayga suuqa jooga waxaan ogaaday anigaygii xaruntaba haystee soo casubay ma ogi wayaab xaruntu maaha markii koobaad ay ninkan oo kale keento gabadh horey keentay oo iyana ingiriiska u dhalatay oo u ololeysa in dumarku iyaguna isfaraxumeeyaan markii taana lagu qabsaday xarunta waxay kaga jawaabtay maanaan ogeyn waxyaab leh xaruntu inteebay cudurdaar ka dhiganaysaa maanaan ogeyn inteebuuse dadka qancin karaa ciddaanu ingiriiska uga yeedhnay taariikhdeeda iyo shaqsiyaddeeda waru maanaan hayn waa hadal aada u gaaban oo aan lagu qanci karaynin xarunta aad baa looga hadlay culimmadu waa ka hadashay aqoonyaanku waa ka hadleen shacabku waa ka hadlay laakiin weli waxaad mooddaa inay ka aamusan tahay xukuumaddu ma garanayno waxaa laysku qabo iyo waxaa hoos loo galay ma ogin mar baa jirta xukuumaddu ay hadashay wasiirka arrimaha gudaha yaa hadlay maxamed kaahin maalintii la furayay bugaagta carwada bugaagta yuu hadlay sidii aad mooddo inay tiiqtiiqsi tahay baa wuxuu yidhi dad baa meelaha ka hadhadlo oo xaruntu waa caynkan iyo waa caynkan iyo waxaa yidhaahda xaruntu hebel baa joogo hebel baa joogo sheekh hebel baa joogo kanaa jooga xaruntu dhallinyaradeenna waxay baraysaa dhaqanka buu maxamed kaahin waxaan leenahay wasiir dee in war la-aani ku hayso iyo in dee wax kale kaasi yihiin ma garanayo laakiin xaruntu dee dhaqankana way haysaa qoomaluudka ahe bal kay barayso ama iyada weydii ama adigu noo cadde dhaqanku ku yahay dhanka kale abwaan yuusuf shaacir ayaa ka hadlay dhacdooyinka dhaqanka iyo diinta la xidhiidha ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ka dhacay somalilan waxaanu dhaliilo u soo jeediyey mid ka mid a garyaqaanada dalka oo marar badan ayuu yidhi abwaanku baraha bulshada ku qoray arrimo liddi ku ah diinta islaamka julay saddexiyotobankeedii meelaha dayax madoobaad baa dhacay dayax madoobaadku markuu dhaco ama qoraxdu madoobaato islaamku salaad buu oogaa salaadaa waxaa layihahdaa kusuuf baa layihahdaa dayax madoobaadka qorax madoobaadkana waxaa layihahdaa khusuuf sidii caadada ahayd salaada baa la oogay magaalooyinka laga oogay markii waa gabariyey salaada waa lagu raagaa inta badan waayo ilaa inta dayaxu caddaanayo waa lagu jiraya subaxii nin baa artikal qoray ama maqaal qoray twitterkuu geliyey english buu ku qoray wuxuu yidhi magaaladii hargeysa xalay lagama seexan waxaana dadka hurdadii suquuqul ka geliyey masaajidada isagoo eedaynaya qiraa'adii ama qur-aankii sare loo qaadayay isagoo eedaynaya welina aad weliba aad mooddo inuu cid fariin u dirayo hadal noocaasa oo durus ah oo maag ah ayuu qoray dabeetana bulshadii markuu hadalka dhex galay aad baa looga soo dareen celiyey cadhaa bulshadii kaga timi waa lagu cambaareeyey markuu arkay in daadsito ayuu is yidhi isbarqabo oo wuxuu ihi raalligelin baan bixinaya markaana uu ka sii daray wuxuu yidhi dadka hadalka igii dhibsaday waan ka raalligelinaya dee dadka hadalka igii dhibsaday ma ahayd diintaad meel kaga dhacday waxay ahayd inuu yidhaahdo ilaahay baan u toobad keenay wixii gafa iga dhacayna ilahay waxaan ka baryaya inuu iga dhaafo inuu saa yidhaahdo markii dambe dadka wuxuu ku odhanaya ku yidhaahdo laakiin xaggii ilahayba uma kicine dadkaan raalligelin siinayaa buu yidhi arrintaas runtii arrin la yaab leh ayay noqotay waxaan kaga baxayaa tix kooban oo aan hore u tiriyey laakiin mawduucyadan xidhiidhla leh
waxay leedahay abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan markii arax loo tartamay af iyo laba daantasheen addoonba addoon wax biday kashana laga sii arraday asoolka markay janteen naftii uskag raaciyeen qof iyo aashii hadleen bulshada amar baa ku dhacay ugaadhday bay noqdeen sibay u asqaysan yihiin rajiyo amal baan lahayn ayaankuna hiilin waa waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lushaan adduunka nin qooqayow ayaama kalaa jiree ammaanada haysasiin ilaah waa laga baqaa aayaha waa loo tudhaa fircoon uubtuu ku dhacay ul baa layskaga dayaa naftuna edab bay rabtaa maxamed daahir nuux nasabka star tv hargeysa